dawladda federaalka ah ninka hal la keeno maxkamada hal la keeno kutubti sheekh ismaaciil xidigna hal la keeno kitaabaha sheekh ismaaciil uu qoray shirkiga gaalnimada uu ka sheegay ka soo bixi hal la yiraa kadibna waxa mudan yahay lagu qaado baraha bulshada ayaa maanta waxaan ku aragnay shakhsi ka mid ah dadka xamar ku nool qoraal uu soo qoray oo uu ku dhaleecaynayo ama uu ku nusqaaminayo ama uuba gaarsiiyeyba xad islaamnimadaba uusan ka mid ahayn oo dadka gaalada inuu ka mid ah u gaarsiiyey sheekhii jaliilka ahaa sheekh ismaan xudig shakhsigaasu waa shakhsi xamar ku nool waxyaalaha layaabka leh waxaa ka mid ah masaajid ayuu imaamka yahay baa la yidhi talaamiidna wuu haystaa dadna waxbuu baraa baa la yidhi wamaca daalika fikirkaas takfiiriga ah oo dalka soomaaliya rogay oo dhibaateeyey oo xaaliqada ah ayuu la taagan yahay barihii bulshada asagoo nin caan ah oo la yaqaana qofka muslimka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo u sheegay wax uusan ka warqabin uusan cilmi u lahayn inuusan ku dhexdhicin ilaahay aayadda aan ku furfurtay wuxuu ku yidhi falaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina asamca waalbasar waalfu'aada kullu culaa'ika kaana canhu mas'uula wax aan cilmi aadan u lahayn ha raacraacinina dhegaha iyo indhaha iyo qalbiga mid kasta oo ka mid a iyo xibnaho dhanba waa laysa su'aalaya waxaad mooddaa marka inuusan u aabiyeelin sharciga islaamka shakhsi weliba dhintay oo adduunyada ka guuray ayuu meel ka dhac ku samaynaya uu been abuurasho ku samaynaya uu nabiyo ku samaynaya waa arrin yaab leh guud ahaan islaamka waxaa saaran oo ilaahay amray subxaanahu wa tacaala inay dadka dhintay wanaaggooda inay sheegaan waxaa la yidhaahdaa waxaa soo aroortay uu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam udkuruu maxaasina mawtaakum dadkiina dhinto muslimiintiina dhimatay wanaagyaalkooda sheega ceebahoodana ka leexda diin ahaan wax aan khayr ahayn qofka muslimkaoo dhintay in lagu sheego ma bannaano ceebihiisa in la faarfaaro ma bannaano nimankan ninkan uu ka mid kayahay wahaabiyada ayaga hadda waxayba ku ribxaanba shaqadoodaba waxay tahayba dadka muslimiinta inay nusqaamiyaan oy barbagaanaan oy been abuurtaan oo waxa weeye wax xun u maleeyaan dhibaato iyo foolxumo inay u nisbeeyaan shaqadaasay ka shaqeeyaan dhinac kale sheekha sheekh cismaan raximahu llahu tacaala raxmat alla baraar waxba u dhibi maya ninka khaarijiga ah ama khawaarijka ah hadalka uu sheegay wuxuu la mid yahay ninkaas khawaarijka ah ama midkaas wahaabiga hadda midkaa u taqaana u raace wuxuu la mid yahay geedka la yidhaahdo orgidabadeed ama baciid oo buur hirtinaya uu la mid yahay haddii uu buur inta uu hirtiyo waxba buurtaas ka dhibi mahayo geeskiisii madaxiisii unbuu dhibaataynaya ka naadixin sakhratan liyuuhiyaha wuxuu la mid yahay orgii buur hirtinaya uu la mid yahay si uu u daciifiyo hirtuu ku qaadaa buurtuu rabaa inuu daciif ka dhimo oo burburiyo madaxiisa uu ku burburiyo waxaba uma dhibina waqad ohaa qarna hor wacilubaa lagu gebagabeeyey warka waxa uu daciifiyey oo dhibaateeyey waa uun geeskiisii marka nin noocaas ah oo macrifo diineed heerkaas ka jooga oo edibdarra qof bani aadamaa ku sifo uu meesha ugu sarraysa ka gaaray in sheekhaas ilaahay oo rabbaaniga ah oo caamilka ah oo weligiisa aan badaala cumrigiisa aan soo marin diinta islaam keliya u khidmayna intuu adduun ku noolaa
إنه أفك كتاعه وإذا بدرضة وهابي هذا يكون سفوبين مركا أضياء شهادة ووينا كوا كوا وحصابري أي واحد يلين ونفع عن بوها عيال كي وحصابرين واحد يلين قالوها و و و عقيدة وهابي هذا يقرش هذا وهابي هذا هم أنت هذا دليل أطه إسلام نمد يسشك كتيرة محل النبي وحش عليه الصلاة والسلام قف مسلمة قف كي إيرادية كافر قف كي أقوى قال يهو قف كي إيرادة قال نمد لبدو ذم ذم أم بالله الله بنهاي كي أو قال نمد كوك جمي هذو هذا قال نمد أس أكو سفيسية هاي وفذاك هذي كلامنا كي قال نمد وح كوك جمي كوك قالوا باي شسمان وموقتي إسلام كأسكور راع أسكور راعي والجو إجماعي إنه أدون صالحها عالم ربانيها أقام بدن لها إسلام كوح لي قام بأوره مركا نينك قال نما ذكر دواعي أفكيس كصعب حذي أنا وهدير قال ويا أران مين لكن إسلام نما دي شك يا كشري شك يا كشري حديث كاس مركا ظاهر كيس أرى عنه قف مسلم أو مؤمن أو موحد قف كي قال كل شيء وحنا النبي كل شيء إنه أسوق قال إنه غناي إنه أسوق قالوا بهي أذا ترى هذا خمر هذا وحي عبوا للدلية وحي كجن عسدوا للدلية ورشد سوا سارتنا الله طبعا ما هي أذا ترى يا ورشد خمر هذا سوا سارتنا ما الله طبعا أيه أو وحي وحي خمر هذا سوا سارتو وحي عبنا للدلية هذا ده هذا waxa weeye waa aqligaaga waa foorara khaas ahaan midka hadda hadlay uu hadlay kuwa ka waweyn oo hoos fadhiya iyo waxa meesha buuxa ayaa isla mid ah wax ixtiraama iyo wax diina oo loo hoos tagayo oo la weydinaayo ma jiraan sheekh uthmaan ilaahay ba khair siiyay xaasidnimo ka dhawaajinays waxyaalaha ka dhawaajinay waxa kamid ah xaasidnimo ka dhawaajinays waxaas oo sheekh uthmaan ilaahay siiyay oo ilaahay gaarsiiyay oo cilmiga amalka oo qabuulka ah nabiga rasuulna wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam qofka adoo ilaahay jeclaado jibriil ba ilaahay yiraahda jeclow jibriil markuu jeclaado waxa la amraa inuu malaa'igtii u naadiyo ilaahay ba jeclaaday qofka hebel jeclaado u yiraahdo marka kadibna arada qabuul loogu soo dajiyaabo qabuul in ilaahay sheekh ismaaxiddig ilaahay uu soo dajiyay oo waxa uu arada loogu soo dajiyay waa wax muuqada cid qarin kartaana ma jirto أنتم شهداء الله في الأرض بور النبي عليه الصلاة والسلام أذين كمرقاتي إلهي أرلاد جوغاتي إسلام كا أنتو ذي وقرشة له أنتو ذي حول كا أيا وحي كمرقاتي كعيان إنو أهل خيرها أهل علمها دينة إسلام كو قرقاري عمرك يسانا كو رمي ويل يرو هبابسان وحاوية وحاوية أن متقانا لا يعرف كوعه من بوعه aan kala kala garanayn ku ciis buuciisan kala garanayn oo maanta laga yaabo diin la weydiyo salaada arkaanteeda dusha ka sheeg hadii la aan sheegi karin inuu ninkaas caalimka uu xaq xaqto oo ceebeyo oo wax ka sheego waxa weeye waa mushkilad male taas waxa weeye asagay dhib ku tahay asagay ay dhib ku tahay dhibna hada umaba yaraa qofka mar hadii sayr ku dhaco oo aqeedadiisa ay noqoto tii ilaahay subhanahu wa ta'ala oo وإله سبحانه وتعالى وكدي هذي مرة غطه مرة دوب مجسم هاي أو مشبه هاي أو خوارج هاي غفك وحوي وحبا أرلاد تاك تاك دوب جس جود وحبي إله كأقبل ماي سنة لقى أقبل ماي فرض لقى أقبل ماي من حدث فيها حدث أو أو محدثة فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين نمان كاس وهابي هذا أو خوارج تاه أو ذلك شوقة oo dadkii baabiyo diintii dooriyay dadka Soomaaliyeed wax nimankaas oo waxa weeye baxsi ah oo ku dhiman male haba yaraate wax alla wixii laga fahmi lahaa gacantoodii ayaga gacantooda ka geystay carabkoodana waa ka sheegeen qalbigoodana waa ka muujiyay afcaashooda ka dhaahirtay qofkii hadda kadib uu qof ku sirmaya ma jiro waa qof u bareeray inuu ku lugo marka insha Allah ta'ala waxaan leenahay dawladda federaalka ah waxaas wax ka qabato ha xaliso ninka hal keeno
محكمة ده هلا كينو كتبتي شو اسمه حدقنا هلا كينو رجع حرتها شو اسمه حدق حرتي صار رجع عالمينها تشوقي هلا كينو كتابها شو اسمه أنا وقري شركة قال نمط أو كل شيء جاي كسر بيع اللي يرى هلا قالت دودو كده من وحوم مدنيا هلا قو قاضو